Safecom, Construction and Contracting Company. بسم الله الرحمن الرحيم. استقبل مصطفى حسن الشغب بدل ما كوسي هي حلوين باكوسي هي ورينا ما هي انت تذكر ما تي تذكر ميلو بون سكرس فور دعني هي بورا دادير هي ورينا ما دادو كوسو جولستي هي يل كده وان كاكا حريها برنامج كبير نعوض ما كده وان حضر هذا كوير جري اديات برنامج كده وقاع ما شاء الله واللايف ووح معان هي بدانا تبهين ووحي يسكتي ها يمع حلو ريتشن هي برنامج كي ساسا دي قلو ريكتي ينوف ها وحقاق مادامو ان in badan aan guriga ku xareysnaayeen dadka ka yara dhumanayay adiguna adino si wada hawshi adiga laftarkaagan caawo bal training ka qaadanayaa daaho in kooxdu waa kooxdi dayaxbaan caawo dayaxa xaga sare inuu si kacina soma barashid weyn qaadana si dayax gacmeed mudurna sar haye waxa gaagdanba weyn isaga soo daadagay marka lagu dhufto in halkan uu Nuruddin iyo maxaan ila Abdul Xubeyba ay ino qaraacan kamanka danba weyn isaga soo daday barashid ka laftarkiisa in waxa halkani duubaya waa waqal studio iyo waliba Mustafa Saleeban ee dabca sir iyo dhamaan kooxda kale la shaqeynaysa hoolkuna waa Starbucks ee foosiyeen uga mahadnaqayna iyo intii soo qaban qaabisayba ee daawadayaasha halkaasina soo hor fadhiya iyagana weynu mahadnaqayna ee dhamaantay waxaan u leenahay sanad wanaagsan ee sanad khair qaba Allah ay nooga dhigo kooxduna iyo qaaciga iyo waliba sanadkii hore playback ba lagu heesi jiray waxaanu la kowsanay heey kaban tananaya Nuruddin Luluubey haye aa waxaanu waxaanu dheeray Xamsi oo tubay waxaanu garawil fuuri beesh ku jiray markaas waxba isku tagay arrimahan soo wada galay ha waxa gaag daawsho wanaagsan baan leen barka een barnaamijkaas inoo fuuriyo soma aadiya indhu xayada ina laada dhufkiyo dibta ii hursin abirf soo dhaca iyo akama hooyada dhaxanti abil rogoda forkiyo inaad dhuxa sugantahay Hati ya, tu hai, isu gayin darar, asoche do dabar kura.
Hati hati, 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 hati
ma xasuusti maxamed kabanle khaanadan aad ka soo faqday heesaha baldaaho waa khaana kii fuga haye baraha bin nagala taran mugt aad iyo aad meelaha sakay haye wad fogaanaysan ha waa hagaag markale aan u yeedo ismaaciil aar soo dhowaan kulay taa ha waxaad isku darsatay wariyanimo abwaanimo guddoomiyii kooxda maanta si aftarayahay ga jiri waagaag kooxdii dayax baan dayaxii aad u bixisay dusheedii bay saas ugu wareegayaan aad iyo aad waagaag qabso nasiibkaaga aad baan u nasiib badanahay waxaa ii soo baxday wixiiguun bay iga soo noqday midaan horey u qaaday baa ii soo baxday tii baa ii soo baxday nasiibku yaa ii hagaagay waa cabasho heestaani waa hees qaaliya nasiib keliya iguma soo bixine daniyadoonka jeclahayna way igu soo baxday waa hees qaaliya waxaa sameeyey abwaan fanaan la xamiistay nin qaaliya oon aad u salaamayo cabdiraxmaan ciidiid cabdi ooday waxaa laxanka saaray muuse gaas faatax oo jooga jigjiga aad baan u salaamayaa isagana maashaallah tumistuna waa tan hadda la samayn doono عوشدي ذا عوك
عسلان عاشقاني يقول عسلان عسلان وي عاشقاني عقليك عقومي وكسي فقاقات قلب عروني عركني عقا حصرتني تشيئا مكو عصومي عفلضا انت تدورتي حتكاكي محانواي عقلك قومي وكسي دقاقات قلب عروني حركني عقا حسرتي كشيئان فوق عصومي عتلاقى انت كنتي حتكاكي محروي
Construction and Contracting Company. Horta kooxdaadu waan u hambalyeynayaa een way ka cibaadaysteen intii yaryarayd iyo intii waaweynaydba labadaba way u raaxeeyeen ayaynu leenahay een anu yeedho Khaalid Dhoobo maya mar haddaad adigu gacanta inoo gelisad inoo xushay ha ee قلبك عاشن شيرا
heesahan aadka u jecelahay sida gaarka u jecelay ee weliba duugoobin ee mar walba dadka qalbigooda soo jiita ayay ka mid tahay heestaasi unbaa garanaysa garanayaa gadanayaa la odhan jira soo maaha waa hagaag yaynu ku xigsiinaa mar haddaad ka heshay mujadaha waa kugu xigsiinaaii kala bedel waa hagaag gacaliya soo dhawow waa orodkii kooxdayda aad iyo aad haye maasha alla aftixiisaa fiicnaaye soo dhawo gacli xageed nooga miisaadna aad iyo aad daymada u roonay soo dhawoobana kuleen isagaan ka dhex ka luumaysta Thank you.
دمن دمن كادا وداعي
se ko tafano ho dadda ina wadag wadag dugano shisubiya inna gon stidin kaaloi ma istadahayna Allah inna gon stidin oi ma istadahayna inna gon stidin kaaloi ma istadahayna وحقاق عبد الكريم على الشاحة يان مركني وياه ريا ولي برنامج كي أي نبرتن كي كتشرنا إن هستن أن الله بحي وحل له هذا أفتن دلي هؤي أريد ده حسمي قدومي أكو واحدة أهنا تها عبد الكاس إن الله حكوا إسكلاتشي موسيقى كنوة كوحدة ورده سيكال مصطفى حسن Mala antu toha
anigu heestan wadaa heesii hore way ka duwantay waayo ninkii sameeyey kii la xameeyey labadaba way dhinteen ilaahay una xariista labadoodaba allah una xariista maxay tahay heesta heesta waxaa la teeliyaa baaldigo haye waxa sameeyey sareebaan caydiid cabdi ilaahay una xariista allah yarahmaana maxamed miir allah yarahmaana waxaan leenahay ilaahay una xariista allah una xariista inagana ilaahay nooga daba na xariista aamiin juuri heestaas waa heesii hore u qaatay dib bay u soo qaatay ma maqashay waxba la koobiyey yegiba iskoobiye caw koobi koobi baa dhacay inagaba iskoobiyey waagaag Yes, sir.
waxay noo dheer caawa sagale oo dheeraad ku ah oo barnaamijkii kaga dayay ku hore horta uga qalbaa duubay haye mustafa salaaman iyo khadaroon meel soo raacay oo isugu tagay labada injineer ee meesha jooga idris baa la socdaa aad iyo nuruddin baa isla halka gaambinayo injineerkii laga yaabay aad iyo lama kala hadin lama kala hadin ha hotel hoolka quruxda badan hoolka quruxda badan aad iyo aad waa hoolkii starbucks starbucks aad baan ugu mahadnaqanaa haye waxa waxa ku eegtaan sasaan dhaaf kulli buradaan meel ka xidla oo walaal weeyga dambeeyayna miya xaqii aragalagaaga soo horeey soo ninka xayisiskii soo qaatay maca aisha optical qofka xidha maca indhu halkaas ay joogaya halkoodii ilaahay ku abuuray bartoodii baa u kaay haye waxaan salaahay u fiira gaaray Ethiopia iyo Nairobi iyo Melbourne gaadhu ka soo sameystaan salaahay Nuruddin baa ka sameystay isna oo qarinay Nuruddin sheeg aisha optical labadeenba laga yaabay ha abu luhuub ma arkay madaxdo oo caawa wada muraayadeen waa muraayadeenay barnaamijka waxa ku cusub fanaan baa ku cusub ma caawday xamaan haye fanaankaasna oo fanaan aad u jecelaa ma sha Allah ma sha Allah liiban xiyadiin qod abee abuu ankeenu weena
ayaa dhalay cabdi koodo inuu garanay nala waadirki wanaagay si fiican marka anigu waan nifan dhalay hooyadina waa abwaanid aabihi waa abwaan waa ahna isna waa fanaan ma sha Allah kali liban soo dhawan leena Yeah.
هستن وحال السلاح تويا هاي لحم كذا يا رياضة هذه موسى قال الله يشرح كله بالورنج ما شاء الله عد كنا ليبان بس كله بالرقي ليبان أينو كسر نقنا خان هذا حاجة كلام حد إنه يدينه سوق بنسا أمين ديني سما مين كل جاي واحد طالع ديني قال الله ما خير هستن وحلا سيب صار أمين لبيت الصوت قاضي عار هي ونور جرت ويا يو قرضا هي مرتاح هستوها نكيس سبيه وبس سبيه هي لكن واحد قد ود لعب قلب ودي سبيه هي ما شاء الله يا وحقك Oh
qaybta dambe iskaga magacanahay ee nimco ayaan jecelay inaan markana u yeedho iyadii nasiibkeeda soo dhowaan kulay nimca sagal soo dhowaan kulay magacusho marka sagalku marka wax yaroo kale laga sii horeysiyuu aada uga sii qurux badan yahay soo maaha soo dhowaan kuleenahay bal adiga iyo nasiibkaaga markana daaha aan adii kala baxa adiga nimca sagal Shadi, you are high up, Jiro. Hankui.
Thank you.
sano ama chedali ama chesano ma chedali achabini apo hage buchra ma chalahai ama chesano ama chedali ama chesano ma chedali achabini apo Gebu uchira mechalahai inaya hai chail kani keliga mchoge ispachala lat kisi chakale ave inaya hai chail kani keliga mchoge ispachala lat kisi chakale ave hadiyuk jira alaf charaya hataba hadiyuk jira alaf charaya hataba chalbe banote yeter machiro chala hawla hadiyuk jira alaf charaya hataba hadiyuk jira alaf charaya hataba chalbe banote mel der bachiro challa hawla ritaba magare iga kecho hab akhi anchala iga kecho hab akhi anchala acha bini apo omo hagebu uchira mechala hai iga kecho hab akhi anchala chabini apo omo hagebu uchira mechalahai lavadais chale kalgai kuchita pura haisla chiro odana chivahe lavadais chale kalgai kuchita pura haisla chiro Oda na chwa hai Qalbi ga guyo chabi Daksu kula choga Qalbi ga guyo chabi Daksu kula choga Hacha bine apai Mel ter machiro Chala haola Qalbi ga guyo chabi Daksu kula choga qalbi ka gochami naqsu kula choga lachalbe mantunte nel der bachiro chala hawla qalbi ka gochami naqsu kula choga qalbi ka gochami naqsu kula choga achabi ni abu owo hagebu uchira mechala hai IFCOM Construction and Contracting Company.
Yeah.
waligaan kursigii si jecelaysan si kolba la khaanad midiga soo saara intaas ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkii aniga iyo al ahna wax walba de waxaan idhaahdaa hagaas waa ahna iyo waa gudoomiyi kooxda waa ahna iyo waa abwaan waa ahna iyo waa wariyihi xilka ii sii hayay waxaan idhaahdaa ayay kaga sii nastay muddadaas sanadkan nasanayay jaamacadda hooyonimada ka baxay intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa aniga iyo kooxdii codka hilibgeela si codka camuudaan ciidda cunaan aniga iyo kooxdii dayaxbaan annagoo isku duuban